aragtida kale oo ina ku dhinto ah ku saabsan jamiyaha xisbiga u cid horta de Faisal dooranaysaana ay dooranaysaa maalinta codka uu dhin soo raadsado maalinta uu dhin soo raadsado markaa in kula xisaabtaan waxyaabaha noocaas soo kala aniguna siyaasad aragtida la aaminsanahay waxa weeye lagu yaqaan hargeysa Soomaaliland anu cidna uma jawaabo cidna ma difaaco waxaan ka hadlaa aragtidayda iyo ideaskayga marka ninka siyaasiga ahna de wax badan buu ku hadlayaa dad buu dhaleecayn karaa arrintaas isaga u taala say ku kooban tahay arrin aniga ay qusaysana maaha weliba arrin sixi waxyaabaha uu ka hadlo inta badan Faisal lagu dhaliilayaa maaha gobolka wax ka baxsan weeye waa qabiilo guud oo daaro la yidhaahdo iyo siyaasiyiin hore taan anigu wakiilkana iyo reerkan ballaaran ee degan Itoobiya Kenya Soomaaliya meel ay aniga ii xisaarteen ilaalinta difaaca wakiil noo noqo taadeer ma jirto marka aynu fekerno si siyaasiya oo complex oo mucaqada aynu ka fekerno maskaxada aan iska dayna caadifada maahayna ku raacsanahay wax walba uu yidhaahdo maya kuma raacsanay dad badan oo reer Soomaaliland kuma raacsana laakiin waa siyaasi waa aragti buu leeyahay hadalkiisa isaga ka masuul isaga xor ah arrin khusaysaniga maaha